بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين ميل والبو اد جوكتان وحان ادين لين ناي هبين ونكسن قارهان ومدى كردقن قارد يوروب دلك سويترلان فرين معني خطرت مركلة بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعا لدى ادون كمال كستوى ادوكتان بل كسو وادا استوديا ساوثن ميديا كوبريشن يتيم كجوكتا علوس او الشقايا وحان ودنا دمبال aan farxad ku dheehnayn isla markaana ku gaar ah dadyowga ku nool gaar ahaan waddanka Switzerland oo dhaca bartamaha qaaradda Yurub. Walaalayaal, fariintan waxay ku gaar tahay dadka ku nool Yurub gaar ah Switzerland. كلي داد بدن با كون نولو ودن كان لكن فرين تا وحان قدر ايا داد کا سومالي دا اه اني جاي افهم اي وحا دالك اسوي سرلان سو غادي عودر كي دو دا ان لحين هاليستا اه الهي با دو او هيا كورونا فايرس او معني دقا ان كمغلي جرني ايا ودن كي اسوي سرلان سو غادي warka aan sheegayno war annagu aan iska alifanayna ma ahan waa war warbaahinta ama saxaafadda waddanka confederaalka Switzerland aan ay qortay annagana aan ka soo xiganayna weyn Soomaalidu waxay tiraahdaa ama reer koonfurku mainland geeridu waxay ku roon tahay qof ka fog iyo geel jire laakiin geel jirena kuma roona qof ka fogna kuma roona waay geelidii galbeed laga sheegay guntaaga ka daywaa gundigaaga ka feeri marka isku soo wada duub ee warbaahinta dalka Switzerland ugu caansan uguna afka dheer maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bishii Febraayo 2020ka inta aan wararka ku jirnay hadaanu nahay saxaafadda Koonfurta Soomaaliya waxaan ka soo xiganay in 4 kiis ee ugu horeeyay ee cudurka halista coronavirus laga helay dalka Switzerland ee dadka kolay Swisska degan waxay garanayaan 4 luqado oo Ingiriiska uu ku shan yahay dalkan waxaa looga hadlaa luqadda Faransiiska luqadda Jarmalka luqadda waxaa looga hadlaa Talyaaniga iyo luqad la yiraahdo Reto Romanish oo iyadu ah luqadda ugu dadka yar balse laakiin takoor iyo faquuq aan ka jirin sida Soomaalida ay isku sameeyso oo lahjadaha iyo afafka ay takoorto oo kale walaalayaal wariye dhamaantii kolay waxaan u maleynayaa dadka Switzerland ku nool iyo Austria iyo Germany iyo Talyaaniga cudurkan horuba u soo gaaray laakiin dadka Switzerland ku nool fariinta aan u gudbinayo waxa weeye kolay hadii anagu aan warka iska sheegno waxaan la dhigi karaa idinka beertay oo idinka abuurtay xataa waan la dhigi karaa laakiin si aan taasi uga baxno xataa waxaan isku dayaynaa inaan warbaahintaan idin horkeeno maqal iyo muuqaal intaba ma arkayse way baahiyeen kiisaska waxay ka dhaceen gobolka Tessin Switzerland waxaa ku yaala 26 gobol saad ogtihiin inta iskuulaad ka dhigatay oo qareerada ma arkayse dalkan taqaan gobolka Tessin ayaa laga helay positivity ugu horeeyay sida warbaahinta ay sheegtay dalka Switzerland gobolka Tessin wuxuu ku yaalaa dhanka Talyaaniga ayuu ku yaala macnii Talyaaniga macnii
سويترلاند قيبنا وا تلياني قيبنا وا فرنسيس قيبنا وا جرمل ريت الرومانشنا وحوي قيب كل احتال وا قيب تجرمل ولما ريت الرومانش وحي دقيين بريقة دلك سويترلاند مركا اسكو سوى دوب تسين وحوكويا لا دنكا معني سويس تلياني ايوكويا لا فرينتان سوماليا نوي قصيصا لكن دلك دتك يوروب كنول ee dalka Switzerland ku nool ayaan u direyna oo macnaheedu aan uga digeyna khatarta kulli warbaahinta way la socdaan laakiin anaga maadaama Soomaali aanahay inagana inaan soo gudbino ka warbaahin ahaan ee macnaheedu cudurkaasi in dalka Switzerland uu soo gaaray warbaahintana ay xaqiijinayso kiiska ugu horeeyay waxa la sheegay nin 70 sano jir ah da'diisu ee dalka Talyaaniga tagay oo macnaheedu kasoo qaaday talyaaniga uu gaaray coronavirus ka waa arkayseen oo waxa la lahaa dadka adeegta macni meelaha lagu laga helay oo dhan in la karantiilay u badan tahay marka xuduuda talyaaniga iyo tesin ayaa macni lagu ogaaday oo lagu baaray warbaahinta ugu afka dheer dalka Switzerland sidaas ay leedahay sidoo kale maanta 27ka Febraayo 2020ka warbaahinta Swisska waxay leedahay in laba kiis laga helay coronavirus gobolka Graubünden. Graubünden waxa uu ku yaalaa bariga Switzerland waana gobolka ugu weyn ee dalka Switzerland. Waxaana ku nool qiyaastii 200 oo kun oo qoys oo macnihii ajnabi iyo Swiss bay isugu jira. Soomaalida ku noolna waxa weeye waa waxaan gaarin 200 oo ruux. anigu qudhaydu dalka Switzerland markaan imaaday gobolkii ugu horeeyay aan ku noolaa waxa weeye Graubünden waa gobol buuro badan waxaana ku yaala magaalada caanka ee Davos la yiraahdo Davos waa meesha shirarka dhaqaale adduunka sanad walba lagu qabto oo madaxda caalamka isugu timaado waxaana dhulka ay ka sarreysa caadiga ah 1700 oo mitir barafka iyo qabowga ku badan marka gobolkaasi uu soo gaaray warbixinta marka inaan afka ka sheegay kaliya ma ahan inaan macnihi anigu idin akhriya fiican maxaa yeelay luqadda dad badan oo yaqaana ayaa programkan ku jiri kara ma u gaari kara wuxuu leeyahay jarmal weeye qaybtan jarmalka looga hadlaa am Donnerstag morgen bestätigten die Bundner Behörden dass im Engadin bei zwei Personen das Coronavirus nach Wissen wurde am Nachmittag fand eine Medienorientierung statt an der weitere Maßnahmen bekannt gegeben wurden. Warbixinta waxay leedahay eine Übertragung des Virus auf weitere Personen möglichst zu verhindern, haben die Bündner Behörden beschlossen, das öffentliche Vereinstaltungen mit regionalem Charakter im Engadin bis mit 8 März untersagt werden. Macnihii magaalo la yidhaahdo Engadin oo ku taala gobolka Graubünden ayaa labadan kiis laga helay. Mar haddii labadan kiis laga helay coronavirus waxa warbaahintu ay leedahay waxaa jira suuragalnimada ah in macnihii qof kale ay ku sii taabteen oo macnihii ku daarteen cudurkan wargeyska qoraya waa telefishinka qaranka iyo raadiyaha dalka Switzerland waxaa la yiraahdaa SRF jarmalka af ingiriisigu waa SRF SRF u dhaa jarmalka soomaaliguna waa SRF macnaheedu waa maxay SRF SRF waxa weeye S-ta waxay u taagan tahay Schweizer R-ta waxay u taagan tahay radio Eftana waxay u taagan tahay Fernsehen oo macnaheedu ay tahay Schweizer waa Swiss radio radio waa radio Fernsehen waxa weeye Efta macni television waa televisionka iyo raadiyaha dalka Confederalka Switzerland ayaa macni baahiyay oo bogiisa ay ku qoran tahay maanta 27ka marka hadii laba qofood laga helay gobol Graubünden Soomaalida Switzerland ku noolaan macni la hadlaya gaar ahaan
meel walba kaga noolaana. Haddii laba macnihii gobol garbuundan laba kiis haddii laga helay, lana yiri mid macnihii dheeriya inay ku daarteen baa laga yaabaa, warbixintu ay leedahay. Ee tasiin xuduudda iyaduna macnihii qof laga helay sida warbixinta ay sheegayso, waxay ka dhigan tahay marka sida aan macnihii Facebook kusoo qoray daqiiqada ka hor, in afar qofood ilaa iyo hadda ama afar kiis macnihii cudurkan coronavirus dalka Switzerland laga helay. Karantiil baa imaanaya marka sida muuqanaysa. Coronavirus ilaahay unbay celin karaa, dawo malay dhahaan, laakiin ilaahay wax walba dawo u yahay. Dardaarankeena waxa weeye, waan isu dardaarmayna, hana la dadaalo, laakiin ha lagu warwaro wardiga. Ha lagu warwaro maahane, aynu ku warwarno wardiga oo ilaahay aanu ka cabsoonno oo qur-aan aan ka akhrisanno oo ma arkaysa macnihii nebi maxamed salligiisu wax walbu dawo u yahay, iyadana aan ku dadaalno maadaama dad muslimaan nahay. Maxaa yeelay qaacidada aan aaminsannahay marka laga yimaado Shiinaha, dad baa lagu cadaabaay, cudur walbana ilaahay imtixaan uu u keenaa, dunidana waa imtixaan. Shiinaha dadkii muslimiinta ee Igor ee asalkoodu Turkiga ka soo jeeday, Shiina ay yiraahdeen annagaa nuclear haysana, annagaa awood walba leh, annagaa waxaan rabna samaynaynaa, oy macnihii gaarsiiyeen qoyska muslimka ah in hilib uu ka xaaraan yahay, ay tahay in ay cunaan xaaraanta doofaarka waxay u gartaan, heer ay gaarsiiyeen qoyska muslimka ah in loo diro, ma arkayse macnihii askar ninkana ninka iyo naagta kala ilaalisa, caruurta iyo qoyska kala ilaalisa, dhibaatada macnihii lagu qabtay daraaddeed dadka muslimka ah, oo xabsiyada ugu waaweyn caalamka loo dhistay, oo xataa muslim iskaba dhaaf gaaladii ay yaabtay BBC-da CNN-ka meel walba ay yidhaahdeen war China wuxuu samaynayo wax la qaadan kara maahan, waa bani aadanimo ka bax sida islaamka ay ula dhaqmayaan, rohingiiba kuwaana ka daray yidhi, oo hintooda aad aragteen yaa Allah iyagoo dhahay yaa Allah, ilaahay Shiinihii go'doomiyey dadkaas muslimka, ilaahay Shiine wuxuu ku salladay macnihi cudur qof muslimna weli aan ku dhicin dalka macnihi Shiinaha inta la og yahay, laakiin macnihi kuwii kale keliya uu asiibo. Cudurkan waa cudur aan dawo lahayn, dawo uu leeyahay qur-aanka dawo u ah, laakiin macnihi marka loo fiiriyo dhaqaatiirta waxay leeyihiin cudurkan dawo male. Okay, cudurkan waa cudur faafa, waxaa afka Ingiriiska lagu yiraahdo contagious disease. Anagu dhaqaatiir ma nihin, wariyayaal baana, dhaqaatiirtaan nooga cilmi badan, ilaahay baa nooga cilmi badan, laakiin dhaqaatiirtaan nooga cilmi badan. Cudurkan qabiil ma yaqaano, diin ma yaqaano, cudur macnihi ma yaqaano, reer hebel ma yaqaano, waxyaabaha ma arkayse macnihi noolaha dhan ayuu asiibayaa. Cudurkan sida dhaqaatiirtu ay sheegtay waa cudur xayawaanaadka macnihi ku dhacaya. Fayrus macnihiisu waxa weeye waa noole oo aan keligii noolaan karin, laakiin ku dhex noolaan kara noolo kale. Fayrus horta inaan sidaa u fahmnaan aan u baahannahay, oo macnihi noolo noolo ku dhex nool xayawaanaadkana lagu yaqaanay, laakiin bini aadamku u soo wareegay imtixaankii Shiinuhu ka dhashay. Shiine isagoo go'doomiyey 30 milyan oo dhowr milyan uu dilay muslimiina, natiijadu waxay noqotay isagana in la go'doomiyo adduunyadoo dhan. Diyaarad Shiine ka timaada Itoobiya marka laga reebo, inta kale waxa weeye macnihii lama aado. Dhaqaale burburka haysta waad aragteen, 11 gobol oo dalka Shiinaha ka tirsan ayaa macnihii la karantiilay, oo macnihii dhammaan dadku ay xiran yihiin. Ma arkayse dadka muslimiinta marka ay macnihii ay oynayaan maray afka ku xiranayeen, annagoo hadalana loo diiday iyagoo cabaaday way ku digan jireen. Haddana maanta Shiinihii macnihii ilaahay wuxuu ku kalifay in ma arkayse afka ay xidhaan, sanka ay xidhaan, aysan ka soo bixi karin guryaashooda. Saad ogtiin 11 gobol oo Shiinaha ka tirsan ayaa go'doon la geliyey.
ilaa hadda inta loogyahay sida warbaahintu ay sheegayso, cudurkan markuu yimaaday oo muslimiintana macnihii aan asiibin 20 milyan oo macnihii shiineysa oo macnihii gaalo ahayd ayaa kusoo islaamtay, oo macnihii dacwaddu ma ogtahay diin markaa fidinaysid, ilaahay diintii si kastuu u difaacaya, si kastuu u fidinaya. Ilaahay qofku khayr la doonana macnihii qofna kama hor istaagi karto, qofku macnihii shar la doonana waxa weeye qof ka badbaadin karta male, hanuunka ilaahay baa dhiba. 20 milyan baa ilaahay hadda macnihii kusoo hanuuntaa laleeyay, sida warbixinada ay nagu soo gaarayaan. Okay, cudurkii shiinaha sidii loo lahaa Maraykankaa laga soo sheegay, annagu dhagahan u qabnay, waan dhuganaynay. Maraykanka sida loo sheegay waxaa la yidhi, haddana waxaa lagu arkay Yurub Talyaaniga, dalkii ugu horreeyey ee lagu arkay waa Italy baa la yidhi. Talyaaniga hadda wiigan waxaa ka jirtay magaalooyinka laga helay in dadku ay adeegtaan oo ma arkaysa cunto badan guryahooda ay geystaan, ay laga yaabo dowladdu inay dhahdo macnihii lagama soo bixi karo guryaha, inay dhahdo cabsi laga qabo daraaddeed, warkaasaa ina soo gaaray Italy. Laakiin ilaa iyo dhowr qofood in laga helay, dhowrna ay u dhinteen ayaa la sheegay. waxaana soo gaaraysa Sweden inuu soo gaaray shalay iyo daraad midkood. Sweden oo isdiyaarinaysa warbaahintan ka aragnay sidii coronavirus ay ula dagaali lahayd, Sweden na Soomaali badan baa ku nool. Sweden waxaa la darisa Denmark, Norway inuu soo gaaray in kala ma ogin, laakiin intaan anagu aan akhrinay. Talyaani wuu soo gaaray Yurub, Sweden wuu soo gaaray dalkan. Hadda ma arkaysa Switzerland hadda aan joognana, taariikhdu maanta waa ayaantii. Intaan idinka tusaaya 7/20 waay waa ka 27 warka sida uu qoraayo SRF television, idaacadda maqalka iyo muuqaalka ee waddanka Switzerland sida ay qorayso. Soo ma jeedaan sis macnihii dabadaba waay 27 Febraayo 2020-ka hadduu soo gaaray. Waa kana warka televishinka raadiyaha iyo televishinka qaranka ee waddanka Switzerland confederaalka ah, warka uu qorayo. Kiiskii ugu horreeyey waxaa laga helay Tessin, gobolka macnihii Swiss Talyaaniga, xuduudda Talyaaniga ka keenay nin 70 jira, sida warbixinta aan ka akhriyay hadda. Gobolka Graubünden oo ah gobolka ugu weyn waddanka Switzerland, oo sida ugu weeya ay dadka ku nool aan islahayn Soomaalida 200 dadan dhammayn ku nool, laakiin guud ahaan dadka ku nool 200,000 oo ruux ay ku nool yihiin, isla markaana gobolka ugu buuraha badan ah, Swisskaba iska waddan buura u badan ah, gobolka ugu buuraha badan ah, dhulkana aan la sinayn oo macnihii dhulkiisu 1,700 mitir uu ka sarreeyo dhulka caadiga ah gobolkaasi, barafka uu ku badan yahay. Waa kana warbixinta SRF ee ka qortay. Haddii la rabana xataa waa shidi karnaa maogta, wax culays lama leh, macnihii codad baa jira. Ist der Engadiner Skimarathon und auch alle Anlässe, die dazugehören, abgesagt? Das hat der Kanton entschieden. Wie fällt die Reaktion aus? Wayo Marathon Bajiri, Gobolka Graubünden, Garahan Magalada Engadin, Leirado, O Bura Kurdehtala, Oratka Marathon, Kadot Fra Balansida Mukalka Daraktan, Aya Jiri, Dulet, Gobolka, Madulet, the way Mamnuway way Kansas, Shay, Sida Uriya, Ushege, you look at the German Kokwala, you live. Jarmalka uu kale yahay Swiss Dutch ama Jarmalka Swiss ku hadlay ninkaas. Ja, es ist natürlich ein sehr trauriger Moment für uns. Das zweite Mal in der Geschichte, wo das Rennen muss abgesagt werden. Es ist ja in den letzten Tagen ein bisschen vorhersehbar gewesen. Man hat immer die Hoffnung gehabt, dass es nicht ganz so schlimm wird. Man hat natürlich das Ganze sehr, sehr eng mitverfolgt, sehr, ja, sehr in Kontakt und hat wirklich bis zum Schluss gehofft, dass es nicht so weit ist. Aber in dem Fall ist die Gesundheit von der Teilnehmerinnen, von der Helfer, von der Bevölkerung, steht da sicher im Vordergrund. Und darum. Okay. tusaale horta taasi way idinku filan tahay, waa ituso itaabsii warbaahinteenna. Waxaana kasoo xigannay televishinka qaranka waddanka Switzerland. Warbixinta daa'i baan idiin akhriyey, 2 qofood baa laga helay magaalada Engadin oo macnihi positive ah, 7 personen ayuu leeyahay jarmalku.
haddii aan horudhacan turjumana waxa weeye am Donnerstag morgen, subaxii khamiista ahayd. Maanta waa ayaantee, maanta ma arbaca mise waa khamiis? Beri sow jimco maan caawa jimco sooma soo gelayso. Am Donnerstag morgen, khamiista subaxii bishteetigten waxaa la caddeeyey oy caddaysay dibuner behorden dowladda daas in Engadin, in magaalada Engadin ay ku taala gobolka Graubunden by 5 personen, laba qofood daas coronavirus nachgewiesen wurde, laga helay coronavirus. Mar hadday sidaa tahay, marka anigu dawo kale ma arkaayo, dadaal wuu jiraa. Laakiin maadaama dadka Soomaalida Switzerland ilaa 10,000 oo qofood lagu qiyaaso inay ku nool yihiin, oo faamiladana lagu qiyaaso dalka ugu faamilada yar inuu yahay, baan rajaynayaa uu ka mid yahay Yurub, ilaa 2,000 ilaa 3,000 oo faamil ugu badnaan ay ku nool yihiin. Dadaalkeenna waxa weeye inaan Ilaahay isku xidhno. Haddii ma arkayse uu ina asiibana, ma arkayse annagoo wardiga iyo macnihi tasbiixda afka aan ku hayno inay nafta naga baxdo, maxaa yeelay cudurku waa halis, mana garanaysid waqtiga uu kugu dhacayo. Cudurkan mana ahan reer hebel ayuu ku dhacayaa keliya, ma ahan. Haddii cudurka annaga aan isu hayn lahayn, Soomaali haddaannahay, cadaawadda aan isu qabno, waaba isku dirdiri lahayn. Laakiin waa cudur biological ah, macnihi khatar ah, halistiisu wato. Reer hebelna ma yaqaano, laandheero ma yaqaano, laangaab ma yaqaano, muslin ma yaqaano, gaal ma yaqaano, madow iyo caddaan ma yaqaano, macnihi mana yaqaano may iyo maxaa ma yaqaano. Waxa weeye hadduu ku asiibo wuu ku asiibay, waana cudur faafa, waana cudur aan dawo lahayn. Dawadiisa laakiin anigu waxaan u arkaa inuu Qur-aanka yahay iyo Rabbi ka cabsiga. Dad badan oo ku dhacay oo laga daweeyey way jiraan, oo muslin iyo gaalaba leh, dadna way ku dhinteen. Waxaad ogtihiin Iiraan waa uu gaaray, Iiraan markuu gaaray, wasiirkii caafimaadka nafsadiisii markuu ku dhacay cudurkaasi, isagoo ka hadlaya xafladda, isagoo qufacay in la arkay, kolay telefishinada waad ka aragteen. Lifean ku jiraya, alaykum salaam, lifean ku jira coronaviruskii soo gaaray mahano Switzerland, warbaahinta Swisska tiyaan xoogo sheegaya annaga ka Swiss ahaan, ayaa warka degdega soo daa isagana. Hadda haye dhimasho iyo waxba lama oga, soo ma waa sii daynaa warkaas. Okay, okay, sawirada iyo kulli ii soo dir wixii khasaaro ka dhacay intaan live ku jiro, waa sii daynaya insha allah. Wariyaheenna Injineer Maxamed Ibraahin Wadani, war degdega Soomaaliya inaga soo gaaray buu ina soo gaarsiiyey. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo macnihii ka dhisan dowlado kala duwan, murugo iyo macluul dowlad ay dhisteen, oo qoorta Gareys uu hogaaminayo maamulka Wajikaake, iyo midka shacabka ay doorteen Sheekh Shaakir oo macnihii madaxweyne loogu doortay ayaan dhoweyn, xabad ayaa saacaddan ka socota. Warkan waxaa idiin xaqiijinaya warbaahinta ku baawday Southern Media Cooperation iyo tiimka Jugta Culus ayaa idiin xaqiijinaysa oo hadda Dhuusamareeb ka soo hadlaysa. Wariyaha isagoo ku sugan istuudiyaha labaad ee qaaradda Yurub, Southern Media Cooperation, waxa uu caddaynayaa in xabaddu la isku lisaayo tigtu ay socoto, meydadka iyo dhaawacyada iyo natiijada ka dhalatana habeen madow ay tahay. Warbaahinta macnihi inta aan qadka ku jirno ama haddaan ka baxnaan idinla wadaagi doono, Sheekh Shaakir iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ee magaalada Dhuusamareeb gurada ayay isgeliyeen, fooday isdareen, xabaddu way socotaa, waa la isku lisayaa. Macnihi khasaaraha dhabta ah, dhimasho iyo dhaawac, ilaa hadda annagu ma sheegi karayno. Laakiin haddaanu nahay Southern Media, xabadda waan dhex joognaa iyo Jugta Culus, waxaan isku dayi doonaa inaan dhaawacyada iyo khasaarihii ka dhashay meeshaasi, xabadda ama dagaalka intuusan dhammaanba, inaan idinla soo wadaagno ayaanu jecelnahay.
annagu 26kii September 2019kii goor galab ah ayaan idinla wadaagnay muuqaal riyadii SMC waxay sheegtay riyadaasi goor galab ah mar aan hurday in dhuusamareeb iyo galmudug dhulka lala tumi doono, riyadaasna ilaahay inuusan rumaynin oo uu beeniyo ayaan xataa ilaahay ka tuugay, waayo galmudug anigu dhinacan ka ahay ee waxa weeye gurigayga uu ku yaalla, maadaama shabeellada hoose ay macnuhu kusoo hororeen oo isbaarooyin ay dhigteen, haddana iyagoo isbaarooyin dhigtay waa ka naxaynaa. Farmaajo inuu gumaado ma ogolin haddaanu nahay Mainland. Isbaarooyinka ay dhigteen waa kiis kale, waana macnihii iska burin doonaa, waa macnihii gacanta intaan qabannaan dhiid doona ordaa guryihiina aada, laakiin macnihii in guryahooda lagu dulmiyo in kiiska la kala qaadaa fiican. Macnihii haddii walaalkaa uu ku dulmiyo isaga in la dulmiyana inaa ogolaatid maaha, macnihii walaalka hadduu ku dulmiyo dulmigiisana inaad diidid isagana inaan la dulmin inaa ogolaatid, diinta saasayna amartay, dhaqanka suuban ee soomaaliduna waa saas. Iyaga wayna dulmiyeen, waynagu soo duuleen, isbaaray noo dhigtaan, annagana waan iska celinaynaa. Kaasi waa kiisna dhex yaalla, laakiin in awooddii dowladnimada Soomaaliya shalay annagana lagu xasuuqay, Soomaalilan lagu xasuuqay, iyagana in lagu xasuuqa se ma ogolin. Isku soo wada duub walaalayaal, dhuusamareeb xabad baa ka socota, qofkii ku farxaya iyo qofkii ka naxayaba. Hadda koor waxaan sheegnay riyadaas markaan sheegaynay, ilaan waxa socdana ma arkaysa waad arkayseen, ilaahayna riyuu nagu tusay. Macnihii dad hadda nool nool oo macnihii laandheeranimo sheeganaya ama macnihii fayow oo macnihii laafiyoonaya, in iyagoo jeebaysan laga soo dejin doono Muqdisho, qaarna macnihii ay dhegta dhiigga loo dari doono, qaarna dhaawacyo laga dhigi doono, xabad hadday bilaabatana waxba aan la kala reebaynin shacab iyo siyaasi. Arrinkaasi waan caddaynay, haddayna kusii socotaa. Way ka go'an tahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo tiimkiisu 20 milyan baa kaga baxday dhuusamareeb. Sheekh Shaakir iyagaa qaatay 20 milyan inay dib uga qaataan, ay ka matajiyaan. Way ka go'an tahay, way ka go'an tahay murugo iyo macluul. Maamul iyaguna maqaarsaar oo qoorta garees u hogaaminayana meeshu u joogaa, soo ma jeedin. Marka isku soo wada duub arrinkaasi, warka degdega ah ee xabadda ka socota dhuusamareeb oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisi kala duwan haddaan ku dhahay waa kuu dhammeeya aniga. Madaba jeex iyo macnihi AK-47 miyaad sugaysaa? Maya. Waayahanba reer galmudug intay ku mashquulsanaayeen gobolka shabeellaha hoose oo dadka deegaanka ay subaynayaan, iyagana xagga ciidan baa lagu daabulayay, way hurdayeen. Marka isku soo wada duub wax badsana wax beel bay leedahay, laakiin kolley iyo kolleyba Farmaajo xabadda ku lisaaya hadda, Sheekh Shaakirna wuu dagaalamayaa. Annagu ma garanayno marka cidda guusha ay raacayso, ilaahay baa og. Guusha ilaahay baa dhiiba, laakiin annaga dulmi in lagu haysto reer galmudugga ayaan aaminsanahay. Guryahooda loogu tagay sida annaga naloo dulmiyay in loo dulminayo, inay ismaamulaan in loo diidan yahay. Isku soo wada duub. Coronavirus ayaan kusoo noqonaynaa marka, dhaqaatiir ma nihin. Coronaviruska waxaan sheegnay in dawadiisu ay tahay wardiga iyo allakacabsiga. Soomaalida Switzerland ku nool ee 10,000 lagu qiyaaso iyo dadka Swiiskaba aan la noolnahay, waxaa muhiima inaan dadaalno, isla markaana annaga maadaama dad muslim aan nahay bal ilaahay aan u toobad keenno. Waxaan waa imtixaan oo ma arkaysa macnihii lagu imtixaamayo dadka macnihii adduunkan ku nool, gaar ahaan annaga muslimka ah imtixaankeenu waa noo gaar. Marka maadaama maa iyo maxaa iyo qabiil uusan aqoonin bar coronavirus Switzerland inuu soo gaaray, annagana aynan iska alifan oo telefishinka qaranka dalka Switzerland hadda uu daabacay isagoo Jarmal ah, aad u jeedaan oon idin akhrinay ayaan idinla wadaagi rabnay. Sideeda ahaanba cudurro faafa oo badan baa jira. Daacuunka sida culimada diinta Islaamka aan ka dhagaysanay waxa uu ku yimaaday cadaab lagu cadaabayo dadka gaalada ah,
mangoolka ayay ahaayeen dadka isticmaali jiray biologicalka daacuunka cudurka loo yaqaano, tataarkii yurub qabsaday oo holaco uu hogaaminayay, iyo katabka oo markii dambena macnihii waddamadii islaamka ku duulay oo dunida oo dhan masar keliya u dhinayd islaamka, qudus markuu hogaaminayay dagaalkii caynu jaaluud ay ku galeen islaamka iyo tataarku, kelmaddii waa islaamaa markay baxaysay oo qudus faraskiis intuu ka soo degay ma arkaysa dagaalka galay, weliba ciidamada muslimiinta markaasi lagu dagaal gelinayay sida taariikhdu ay sheegayso miyuusig kala duwan sidaa lagu soo jebiyey, tataarkaasaa isticmaalaya oo fardaha leedada ku fuuli jiray, iyagu aqoon badan ma lahayn, dagaalyahanno waalan bay ahaayeen, laakiin waxaa ilaahay fahamsiiyey biological war. Biological war dadka qaarkii ma yaqaanaan, qaarna way yaqaanaan. Biological war waxaa la yidhahdaa dagaal hal askari isagoon kaaga dhiman, waqti badan aadan ku bixin, oo dadka aad dili kartid oo dad aad gumaadi kartid ee la yidhahdaa. Waa sida tataarka isticmaaleen oo macnihii daacuunka markuu yimaaday dadka daacuunka ku dhaca way shubmaan sooma, dadkii shubmay, dadkii dhintay ee daacuunka dilay hilbooday soo qaadi jireen sida taariikhdu ay sheegayso, way soo baxayaan marka waxay ku daadinayaan magaalooyinka iyo buldaanta iyagoo farda wata, magaalooyinka iyo buldaanta ee muslimiinta iyagoo jiif jiifa ayay ku daadinayaan. Meesha marka waxaa ka dhalanaya virus oo contagious ah, oo cudur faafa ah. Sidaasay ku baabi'in jireen macnihii gaalo ha noqdaan, islaam ha noqdaan, wadamadii ay ku duulayeen tataarku. Ilaan reer yurub xataa tataarku macnihii way baabi'iyeen, waad ogtihiin. Okay, haddana waxaa yimaaday cudur macnihii la faafinayo oo isaguna anthrax la dhihi jiray, biological u ahaa, cudur faafu ahaa. Hal askari kaagama dhimanayo, Romano Prodi ayaa loo diray ra-iisul wasaarihii Talyaaniga, waad ogtihiin. Warqad macnihii inta maadooyin virus la soo geliyo ayaa lagu soo dirayaa. Markaad warqadda sidaa u furto, neefta jiidaysa waa baxday, adna qof kalaa sii taabsiinaysa. Waxaa yimaada haddana saaris cudur ay dhahaan oo macnihii laga helay ma arkaysa dunida. Haddana waxaa yimaaday ma arkaysa swine flu oo Spain aan u malaynayo in laga helay, cudurkii doofaarka oo qufici hargab doofaarka, dad badan baa ku baxay, almost intaasoo milyan buu galaaftay, muslim iyo gaalale isku soo wada duub. Haddana macnihii waxaa soo kordhay ma arkaysa cudurkan coronavirus. Dadka qaarkii waxay sheegaan waa la sameeyey, Maraykan ay ku eedeeyaan, laakiin annagu ma xaqiijin karno. Filin hadda kahor North Korea lagu soo bandhigay, macnihii aktarad ay soo bandhigtay Maraykani wax noocaas ah ayaa laga hindisayna waa la leeyahay, waxyaaba badana la isdhex maraaya. Laakiin AIDS-ba ku daro waa imtixaan adduunyo. AIDS ibtaadaad eeday sooma, zinada markay badatay, ilaan dawadiisu waxa weeye walaa taqribu zina, ina macnihii ha u dhowaanina zinada, macnihii faaxisho waayo ilaahay yiri. Haddii aan marka diidnay ha u dhowaanina, waa u dhowaanaynaa ilaahay, waddaan dhahnay ilaahay isaga maamulkeena yaqaana sooma, haa isagana cudurkaasuu ka dhaliyay. Okay, coronaviruskan waxay sheegaan in fiidmeerta laga helay markii hore, Shiinahana baahi ay ahaan jireen. Shiinaha waad ogtihiin dowladdii siyaadbar markay jirtay, qandaraas bay la geli jireen dowladaha caalamka oo dhismayaasha wadooyinka waddadan dhuusamareeb iyo aada Shiinaha iyagaa dhisay, macnihii xarumo badan bay dhiseen. Dowladda qandaraas bay la geli jirtay dowladda Shiinaha, iyagu waqtigaasi baahi daran baa haysay Shiineysku, sida hadda ma aysan ahayn. Okay, marka waxay goosteen in dadka xabsiyada la geliyo, xabsiga intii la gelin lahaa lagu shaqeeyo, lacag aan la siinin. Ilaan qofkii xabsiga la geliyay ma ogta, xabsi haddaad gelisid hadduu iska fadhiyo badar uu ku cuno maxaad ka dheefaysaa, waa maya. Xabsigii ku gadaa la yidhi marka inaad dowladda u shaqeysid. Dowladda Shiinaha, dowladda Soomaaliya heshiis la galay tusaale ahaan mashaariic iyo jidad in la dhiso, waxay soo diraysaa marka maxaabiistii ku jirtay xabsiga. Waxaa leeyahay mashruucaas haddaad soo dhamaysaan dembigiina uu dhammaaday. Soomaan waxaa loo soo diraya Soomaaliya, lacagtana dowladda qaadanaysa qandaraaska. Taa waxaa daliil u ah mashaariicdii Soomaaliya laga fulin jiray.
شينيسكا نين معني مدحه ما جرين انت بدل نينك ميلاي دي سميلاي ميلاي دي سميلاي كودان نينك مانتا عقف ودا بريتو لو دولكو قدا نينك مانتا دولكو قداي بري اسغا كابا شقالا كا شقدا نينك مانتا ماركايسا كابا شقالا بري جكدو غلايا كان مانتا جكدا صادم اسغا دركا دقاي كان مانتا دركا دقاي معني محابيس يا هاي وعاد اوتين ماركا شينيسكا ما دام باهي درن اي جرتي وقتigaasi iyo marka si horeysaba waxay cunu jireen wax kasta oo nool dadka marka laga yimaado xambaatiri dadkana way cunaan laakiin macnaheedu wax walba oo nool xayawaanadku way cunu jireen ilaa haddana way cunaan waad aragteen shaqaalihi Soomaaliye yimaaday waxaad ogtiin maska markuu baabuur jiiro inta loo keeno iyagu lacag ma isticmaaleynin laanahu maxabiis shaqeynaysay ahaayeen waxay dadka ugu bedeli jireen maska waxa loo yaqaan sigaar سيجار اللي بيجري بوند ميا بنسل بنسل سبورتس كان عادي بنسل ها او باكا دي سو اي اهي اي جريجو ذهبي اي معني قفكي مص دنتي اما دين دين اما ماركا يسمى معني شمبر وحكستا وكينا معني اي سينجرين استيجي اي سينجرين دين دين كسيدا لوكريو ضدك معني انك عن كبر انا يوا انك دين دين معنو لكن دين دين سيدا لو كريو قلوفتا سلي قلوفتا سيدا لو قادو معجزه ياي مرتي يغو ريسي ديكسي دبك ساري اركتي ان اركي شينيس سومالي ديكسي ماركاي دبك سارين ديكسي ماركو معني بويل غريي دين دين كي سو قادين وي كوريدين ديكسي بقول يا سيديتن غراد مرايا هيركول كيسو سيلسيوس كا ويا بقول سي ديتر دين دين كان مركا لغوري دو قول فوفتي سوطا قول فوفتا فاكيوم اي يالا نيسا وحي اقر حيسا فو اي نايسا معني سيدي بام اوكال دين دين كان ديكسي مركا لغوري دو ديكسي كان بيا كبو وحي اقر كرايا ويا لغو تورا لي بس قول فوفتا انكوري اي دول سارن سيدي بام اوكال اما مينو اوكال اي فو ay leedahay qolofta day boodo way soo qabanayaan midi waxay wataan oo bangad oo kala tag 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 wala jabtara wa hilb caadi wax la tuura malay marka waxaan u rajeeyaa China waxay dhaafaan ma jirto haddana marka coronavirus kan laba walxaad ayuu ku yimaaday bay dhaan waa la beeray way dhaan xagga dig laakiin fiidmeerta waa laga qaaday waa la لكن انا مسلم انا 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 شخصيا ضدك مسلمين تاع العذابي او دين تو ذا كلية لو عنصريي او قالوا ذي كلا اي كقيل سي حبسي هذا الله سمايستي ضافار انا يحنا لو قصبي عرور تو ذا ان ما اركي سمعني قمر اي عبان لو قصبي هو معني حرني من لو دي ذي قريو ذا لقصة حاقي او وح دين تا اسلام كدن lagu dirqiyo salaadooda lagu qabsaday oo ninka iyo naagta muslimka guriyahooda in ay isla seexdaan laga ilaaliyay loo sameeyay markaysay gawaade ama warantiyeeri labada qol dhex gala laba qol ku kala xira oo xabsiyo waaweyn loo dhisay ay booyeen caalamkii muslimiinta markay booyeen ay u hiilin waayeen iyagoo dhahaya walaalayaalow noo hiiliya walaalayaal isku jir baan oo xadiiska Nabi Maxamed ay soo qaadanayaan iyagoo meel isugu yimaaday war ma waanay muslimka ma waanu muslimka muslimka kale jirkiisu ahayn wax u heliye la waayay hata macnihi la yiri war muslimiinay war macnihi shiina alaabtu soo saar kaliya goosta oo ha ka gadanina kaliya ay isku raaci waayeen dadka muslimiinta maanta adduunyada jooga anigu marka waxaan aaminsanahay ilaahay hadii anagu macnaheedu hadaan u gurman weynay dadkaasi muslimka ah oo aan ugu gurman weynay si kasta ilaahay inuu gurmigiisa gurmadkiisa u soo dirsaday oo cudurkan viruska shiina uu ku soo imtixaamay hadii aday musiibo timaadana de musiibo aday timaado macnaheedu hal qof kaliya ma saameynayso sidaad ogtahay musiibo aday timaado musiibo aday kali ku timaado kali bay ku dhamaataa haday caam ku timaadana sida sunnada aan baranay caam ay ku dhamaataa ah musiibada marka musiiba caam ku timaadaa dad malaayiin ah inta la qabtay la laayay wax walba lagu sameeyay war degdeg ah yimaatay haddana dhusa ma reeb hello salaamu calaykum
ciidankii dowladdu waa la jabiyey miya? Okay, waaya, waa sii daynayna insha allah. Sida aan ballan qaadnay, Southern Media Corporation way ku mahadsan tahay injineer Wadani iyo wariyaasha kale ee ku sugan halka loo yaqaano dhuusamareeb. Waa sheegnay, waxaan ballan qaadnay inaan dagaalkaas intuu socdo natiijadiis aan keenayno. Marka ugu horreysa waa kana sawirka, tani waa dhuusamareeb. Hadda waay, haddaan keenay sawirkan. Magaalada dhuusamareeb weeye, dagaal hadda ka socda. Ballanteeni waa kaa, SMC iyo jugta culus haddaan nahay, daqiiqada kahor aan idiin sheegnay dagaal inuu ka socdo dhuusamareeb. Sawiraan ka keenayna qaabka ay tahay baan idiin sheegnay. Okay, sawirka dhuusamareeb haddaan idiin siinay, waxaan arki doonaa haddana ciidamadii dowladda oo dhuusamareeb dhex taagan. Waa kan, soo ma jeedin? Okay, waan aragnay. Marka warkaan idiin akhrinayaa, ciidamada Ahlu Sunna ayaa hadda la wareegay bar control oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamo ka amar qaata kuwa dowladda dhexe. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ee hadda ku sii siqayaan xarunta gobolka iyo halka loo yaqaano goolada dhuusamareeb. Inta badan ciidamada dowladda ayaa isaga cararay sooniya ay horey ugu sugnaayeen ee laamiga dheer dhuusamareeb. Waxaa hadda degan dhawaqa rasaasta, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha caawa ka dhashay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada. Dhammaan waxaa bannaanka u soo baxay ciidamadii ku jiray xarunta Inji, kuwaas oo isku qaybiyey qaybaha waddooyinka soo gala xarunta Inji iyo meelo ka dhaadheer xarunta Inji. South Media Corporation, dhuusamareeb, galmudug state. Waad aragtaan sawirkana waan idin tusnay. South Media waxay caddaynaysaa in ciidamadii dowladda la baxsaday magaalada dhuusamareeb dagaalkii la isku farasaaray daqiiqada ka hor. Xarunta Inji dowladda federaalka Soomaaliyeed waa laga saaray, sidoo kale goolada dhuusamareeb meesha loo yaqaano waa laga saaray, xarunta gobolka ee magaalada dhuusamareeb waa laga saaray ciidamada dowladda, waa la baxsaday. Ma arkaysay khasaaraha dhabtaan? Ilaa hadda lama ogaan karo, dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Laakiin tani waa dhuusamareeb caawa. Sawirka kalena waa kan, hadda aan soo qaadnay dhuusamareeb. Sheekh Shaakir iyo way gacan sarreeyaan saacaddaasi la taagan yahay. Intaasi waxa weeye warka dhuusamareeb weeye. Wixii war oo ku soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa taakataako, waxaana wararkeena aad kala socon doontaan dhammaan warbaahinta Southern Media Corporation qaybeeda kala duwan, sida websiteyada Wadani News 24.com, sida dafet.com, sida SMC News oo u qoran laba S, news ta laba S bay u qoran tahay, smcnews.com ayaad ka heli doontaan. Sidoo kale waxaad YouTube-yada aad ka heli doontaan muuqaalada dagaalkaasi waxaan soo qaadno. Barayhena bulshada aad taqaanaan macalinka lugeeya Aden Ingiriis JBM. Sidoo kale YouTube-yada waxaad ka heli doontaan xogta koonfurta Soomaaliya, waxaad ka heli doontaan Southern Media Corporation, waxaad ka heli doontaan Southern Media Production, waxaad ka heli doontaan Mahia Media Production, waxaad ka heli doontaan Southern Team TV, waxaad ka heli doontaan, haddii Allaah awoodda leh uu ka raali noqdo, shanta Soomaaliya lambar 1 YouTube-kaasi oo af Soomaali u qoran, waxaad ka heli doontaan hanta Soomaaliya lambar 1 mana soo koobi kara hadda, iyo macnihii inta nala shaqayso dhan. Marka sidaa daraaddeed warkaasi halkaas ku dhamaaday. Marka coronavirus Switzerland uu soo gaaray, waan ka baxaynaa markaan. Ummadda Switzerland ku nool oo 8 milyan iyo macnihii jajabka ah 8 milyan oo guri, ama aan dhihi karo 8 boqol ee gamaynde ee dalka Switzerland confederaalka ah, waxaan rabnaa marka gaar ahaan dadka Soomaalida ah inaan u sheegno
coronavirus inuu soo gaaray waddanka Switzerland. Ilaahayse aan barino inuu markayse naga badbaadiyo, aanu ku warwarno wardiga. Ilaahay inuu markayse ummadda muslimiinta iyo dadka oo dhan uu ka xijaabo, isla markaana macnihii haddii uu na soo gaarana annagoo macnihii tawxiidka haysana inaan ku dhimanno. Sababta aan sidaas u leeyahay waxay tahay qofka muslimka geeri kama cabsado. Hadiyadda ugu qaalisan oo samada Ilaahay nooga soo diro waa geerida. Geeridu ma xuma, laakiin xaq iyo marka aad ku taagan tahay tawxiidka way fiican tahay inaad dhimatid. Laakiin waa naxdin haddii ma arkayse adoo muslima tawxiidka aadan haysanin nafta ay kaa siibato. Marka sidaasi daraaddeed waa qufac yar, qufacaasi haddii waa neefta laysugu daaraa macnihi haddii macnihi hawada macnihi waa laysku qaadsiiya goobaha bulshooyinka ay isugu yimaadaan oo kale, isboortiyada, meelaha jinestikada, biraqaadqaadka, meelaha goob intaba macnihi uu ku imaan karaa. Laakiin isku soo wada duub diyaaradaha iyo safarada iyo gawaadhida intoo dhan, laakiin isku soo wada duub. Qofka muslimka geeri kama baqo, soo ma. Laakiin waxaa daran adigoo macnihi aadan wardiga afka ku haynin inay nafta kaa siibato. Ilaan qaatumada waa lagu duceystaa qaatumada wanaagsan, soo ma. Ilaahu qaatuma su'aal qaatuman kaa magan galay, soo mahayn. Marka qaatumada wanaagsan qur-aanka aan ka akhrisanno, isaga ayaa lidka diyuuradaha iyo nuclearka awood badan. Ilaahay uu naga badbaadin doonaa biidnillaahi baale, xariga Ilaahay aan qabsanno. Sidoo kale waa qufac, qufacaasi dhakhaatiirtu waxay sheegeen 2 isbuuca ugu badan, isbuuc gudihiisi waa inaad dhimata hadduu ku sameeyo ama waa ka kacee. 2 isbuuca ugu badan qofka haddii uu ku dhaco coronavirus, 2 weeks, 2 isbuuc ayaa ugu badan. 2 isbuuc kadib arintaadu dhan bay u dhacaysaa sida la arkay, ama waa ku dhimanaysaa ama waa ka kacaysaa. Waana sababta keentay Shiinaha oo kale iyo waddamo kale, marka qofka waddanka Shiinaha uu kasoo baxo ama Ameerika xataa sida la sheegayo, qofka markuu soo galo 2 isbuuc in meel lagu haynaayo mujada, 2 isbuuc in macnihii meel lagu haynaayo oo karantiil ah si fiican looga baarayo. Waxaan ula jeedaa qofka coronavirus qaba, Ilaahay baan ka magan galay hadduu macnihii ku saameeyo ama uu na saameeyo, waxaad ogaanaysaa 2 weeks ayaa ugu badan. 2 isbuuc ka badan ama waa dhimanaysaa ama waa ka kacaysaa, arintaadu dhan bay u dhacaysaa. Daacuunkana muxuu ahaa? Isbuuc, soo maahayn, ama 3 beri. 3 beri baa ugu badan shuban biyood. Qofka 3 maalmood haddii uu macnihi shuban biyood ku dhaco ama wuu dhimanayaa ama wuu ka kacayaabay ahayd, soo maan, kanna 2 isbuuc waay. Marka Ilaahay aan tala saarano, waxaan idinla wadaagayaa arrin kale oo iyaduna dhacday oo adaayan aan wax ka sheegay. 16-kii bishii 2-aad 2020-ka magaalada Khartoum ee dalka Suudaan waxaa isku feeray oo isku dagaalay safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, lagu magacaabo Cabdullaahi Macallin, oo loogu naanays Cabdullaahi Macallin oo loogu naanayso la ima heli karo. Safiirka dalka Suudaan waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Macallin, wuxuu ku magac dheer yahay la ima heli karo. Mudane la ima heli karo wuxuu u dhashay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Mainland, gaar ahaan waxa uu ka soo jeedaa magaalada Dainunay. Dainunay ayuu ka soo jeedaa gobolka Bay ee Mainland. Safiirka Suudaan waa safiir ku xigeenka, waa nin ku beel ah Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waa qunsulkiis. Way is dagaaleen. Maxay isku dagaaleen? Safiir ku xigeenka oo Farmaajo ku beel ah ayaa wuxuu aaday qunsulka, wuxuu ku yiri waxaan u baahanahay gaari inaad ii gadid, gaari inaad ii gadid baan doonaya. Wuxuu ku yiri dee hantidan waa lacagta qaranka weyn, hantida qaranka gaari kaaga ma gadaayo, maayga daacadnimadooda ma dhici karto, waa ii gadaysaa. Haddii kale xafiiska anaa maamulaay, kaasadan gacanta la geli, anaa kursigaaga fariisan,
iyo ma fariisan kartid, feera la isku boobay, waa la feertamay. Farmaajo kan ku beesha ah oo qunsulka ah ayaa feerka bilaabay, loogama haybaysanina isagana waa loo cabbiray, waa loo miisay. Labadoodaba arrintoodu waxay soo gaadhay villa Soomaaliya. Cabdullaahi Farmaajo wacay labadaba, wuxuu ku yidhi waa inaad soo gashaan xamar, arrintiinu Muqdisho lagu dhammaynaya. Warkaan sheegaya Benman kitaabna ma tirayo, Farmaajana ma beenin karo. Xamar markii looga yeeray, safiirkii uu soo dhoofay, diyaaraduu soo raacay, waa dhacdadu waxay dhacday 16-kii bishii labaad 2020-ka, maanta waa 7-20. Xamar u yimaaday, laakiin kii Farmaajo ku beesha ahaa oo qunsulka ahaay oo feerka bilaabay oo shaqada safiirka la qabsaday kursigiisii, yidhina hantida qaranka waa inaad iga gadaa gaari, wuu diiday inuu xamar yimaado. War iga tagu yidhi imaan maayo Farmaajo. Ilaa iyo hadda qunsulkiina wuxuu joogaa Suudaan, amarkii madaxweynahana wuu diiday, safiirkiina xamar uu joogaa wuu soo galay. Waxaa la yidhahdaa layma heli karo baara magaciisi, waa reer Daynuunay Mailand. Qodobkaasi waan garanay cunsuriyadda iyo sida ma arkaysa macnaha dhibaato uga haysato madaxda Mailand dowladnimada. 15-kii bishii Febraayo 2020-ka dekedda Muqdisho waxaa ka dhacday iyaduna dhacdo kale, maanta waa 7-20. Nin Mailand u dhashay, magacyaan kala qalday, safiirka dalka Suudaan waxaa la yidhaahdaa Mustaf Sheekh Isaaq Ibraahim baa la yidhahdaa, isku qaldaya. Safiirka dalka Suudaan oo ninka ku beesha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isdagaaleen, oo macnihii maamulkiisii lagu qabsaday, oo reer Daynuunay ah, magaciisu waxa weeye Mustaf Sheekh Isaaq Ibraahim ayaa la yidhaahdaa waa safiirka. Dhacdaduna 15-kay dhacday bishii 2020-ka, dhacdada 16-ka dhacday dekedda waay, magacan kalaan ku qaldaya. Safiirka dalka Suudaan waa Mustaf Sheekh Isaaq Ibraahim, dhacdadiisu waxay dhacday 15-kii Febraayo 2020-ka, maanta 7-20 waay, 16-ka bishii labaad dhacdaa ka dhacday dekedda Muqdisho. Marka nin la yiraahdo Cali Cabdullaahi Macallin oo loo yaqaano la ima heli karo oo Mailand ka soo jeeda ayaa wuxuu la shaqaynayay laba qofood oo beesha ee ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ah, dekedday ka wada shaqaynayeen. Waxay qabanayeen waxyaabaha la soo dejiyo, macnihii ay soo dejinayeen maraakiibta iyo adiga dooyaan ada xamaali ahaan ID ayay kaga shaqaysanayeen balayska u gooyey, saddex bay ahaayeen. La ima heli karo oo Mailand ka soo jeeda oo macnihi u dhashay Baydhabo, ama si kale haddaan u dhigo 20 jirow ka soo jeeda deegaanka 20 jirow gobolka Bay ka soo jeeda, horey in loo qaadaa la isku dayay shaqaalihii. Maareeyaha dekeddana waa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ku beeliya maareeyaha dekedda. Shaqadii markay hore u dhaqaaqi maageen oo ma arkaysa macnihii meesha xamaaliga meel ka yara saraysa loo qaaday, eelaygan waxaa la yidhi waa in la buriyaa, waa la soo ruqsiyey. Ninkii uu dacwooday waxba loo qaban waayey, layma heli karo, haddana wuxuu u tegey xildhibaanadiisu u tegey, gabadh la yidhaahdo Maryan Macallin Isaaq oo macnihii 20 jirow laga soo doorto ayuu u tegey. Wuxuu yidhi anigu dhibkaana i qabsaday, dekeddaydii Muqdisho aan ka shaqaynayo ayaa laygu soo takooray shaqadaydii, waxaan u baahanahay in la i caawiyo. Maryan Macallin Isaaq way soo baxday,
iyadoo xildhibaanad ah xasaanad u wadata federaalka maareeyaha dekedday u tagtay oo ku beel ah maxamed cabdilaahi farmaajo waxay ku tiri arintan maxay ahayd maareeye cunsuriyaddan iyo takoortan waa maxay markaasaa wuxuu yidhi maareeyihii farmaajo ku beesha ahaa adigu maxaad ahayd gabadh yahay xildhibaanad maryan macal isaaq waxay tiri anigu xildhibaanad dowladda federaalka soomaaliyeed macnihii ka tirsan baan ahay kana soo jeeda mayland ninkan xildhibaankiisan ahay xildhibaanka mayland ahay waxaa loogu jawaabay oo la yidhi kumaba aqaana la yidhi adiga xildhibaan xildhibaan iyo waxaa sheegaysid iyo yaa dhahay maareeyaha dekedda oo farmaajo ku beela kumaba aqaana la yidhi igala tag way ka soo tagtay xildhibaanad maryam waxayna ku tiri dacwad baan kaa gudbin yaa loo dacwooda yaa laga dacwooda waa su-aal waa meel waa beel macnihi meel ay taabsatay dowladnimadii soomaaliya beel meel ay taabsatay waaye waan dacwoonayaa ayaa hadda macnihii uu ku maqan yahay walaalkii ahaa layma heli karo oo dekedda ka shaqaynayayna oo mayland ka soo jeeday ilaa hadda shaqadiisa bannaanku ka taagay kuwii kale ee maxaaga ahaa oo ma arkayse madaale iyo cali maadi ku beesha ahaana dekedda way ka shaqaynayo ka xamaalayan hadda labadaa qodobna macnihii waan idinla socodsiinaynaa waxaan arkaynay kuwo badan oo u hiilinaya nin wasiir ah oo macnihii xaqiiqda ka waramaya meeqaamka gobolka banaadir nimay darba weyne dhahayaan macnihi waa okyaalan kaa jabinaa ku dharbaaxa dhahaya mana dharbaaxi kara waxna kama jabin kara kuwa u hiilinaya baraha bulshadaan arkaya sax weeye saa ku soco kuwa kalaa ku soo dhiiranaya waxaan idin leenahay dadka mayland dhiigga haddii saliingala idinkaga miidhay waxaan idin leeyahay aayaddiina gaba haddii dhiiggiini saliinga aan lagu miiran oo macnihii dadnimo iyo macnihii hadday idinku jirto waxaan idin leenahay magac iyo maal way kala mug weeyihiin dhawaq meel dhow dhagax meel dhow buu dhacaa dhawaqna meel dheer waxaan ula jeedaa kan waan ku dharbaaxayaa dhahaya isagoo macnihii cabaadaya meeshiiba ma arkayse macnihii eelay baa qabsatay isagoo leh lagaga cabaadsiiyey kolay baraha bulshadana waad ku aragteen annaguna waana soo dhignay waxaan idin leenahay sida hadda uu cabaadayo iyo ka daran waa inay u cabaadaan naxariisba waana inaydan u gelin naxariis naxariisba waa in aydan u gelin waa kaa warkiisu nimana waxay haystaan maanta sibursi sibursi dhaafay oo meel kasta ayaka mas-uulka ah hal agaasibo guud ma qabtiin galmaax yuurisaana la yidhaahaa hal agaasibo guud maanta oo aan qabno oo lagu ceersaay ma jiro halkaan maskiina hal agaasibo waaxid ka ahay nin eelaay aa kasoo raacday shaqada waa maqasheen marka sidaasi daraaddeed ninkan horta ma arkayse macnihii kululaantiisu waad aragteen maanta sibursi sibursi dhaafay oo meel kasta ayaka mas-uulka ah hal agaasibo guud ma qabtiin galmaax yuurisaana la yidhaahaa hal agaasibo guud maanta oo aan qabno oo lagu ceersaay ma jiro halkaan maskiina hal agaasibo waaxid ka ahay nin eelaay aa kasoo raacday shaqada okay mar hadday sidaa tahay ficil feeraaga lagama abuurin laguma abuurin laakiin facagaa ku tusan waad ka dad badantihiin waa ka tiro badantihiin waad ka xoolo badantihiin waa ka geesisantihiin waxaan idin leenahay mayland aayaddiina qaata haba u jixin jixina nimankan si kastaa kaga adag tihiin hadday soo xadgudbeen u dhammeeya ha ka waabanina qodobkan isagaa qodob aan ka shigshigayna maan waxaan ula jeednaa boqolkiiba toddobaatan shabeellada hoosea sheegaysaaye boqolkiiba toddobaatan muqdisho xataa kuma ahan wax runta u sheegay u baahan yihiin laakiin dulmiga way isugu hiilinayaan waxaa laydinka doonayaa idinkuna kitaabadiin inaad la soo maxaad uga maqantihiin baraha bulshada habar kasta iyo oday kasta macnihii sax weeye in la dharbaaxo weeye inoo kaa ay leeyihiin war xaggee hiiladiin xaggee joogta goormay hiilinaysaan idinku mayle goormay hiilinaysaan goorma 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 marka waxaan ula jeedaa qodobkaas isagana waad aragteen coronavirus waddankii switzerland ayuu soo gaaray soomaalida switzerland ku nool annagu waan isburbursannaa reer hebel reer hebel qabiil qabiil ma arkaysa xaafad xaafad
جمهوريه جمهوريه انا ويلان مايلان هدانا جمهوريه باناي سوماليان هو جمهوريه وحاسي معني بربرسيغان غوداه انه اهاو لكن مت اذن كان يا انغنا يا دمانتين انا دافينين ودمدان ان قحوتيه كناي يا ددك ان لا نولناي با خطر غلينايا دواقاسا سو ييري waxaa la yiraahdaa coronavirus. Warbaahinta Switzerland baa cadaysay 72 maanta. Macnihi sportski iyo maratonki gobol Graubünden waa la cancelay oo waa la joojiyay markii laga helay Graubünden laba positive. Sidoo kalena macnihi kuwa kale inay ku daarteen loo malaynayo xuduudda Talyaaniga iyo Switzerland laga helay qof Talyaaniga ka soo qaaday oo hadda macnihi meesha lagu karantiilayo xuduudda marka isku soo wada duub intaas oo dhan waraan abuureyna ma ahan inaan la socono dunida loo baahan yahay waa warka warbaahinta ay qorto warkan oo kale hadaan iska sheegno oo aan iska abuurano waxaad ogtihiin wadamadan sharci baa ka jira waa la isku maxkamadeynaya laakiin anagu wax cad baan meesha idin hor dhignay waa kan in gadiin iski marathon wegen coronavirus abgesagt macnaheedu waa maxay magaalada ingadiin oo ku taalla gobolka Graubünden bariga Switzerland oo macnihii maratonkii sportiga barafka maratonkii coronavirus daraaddi loo joojiyey sabay personna laga helay laba qof marka isku soo wada dub intaasaan idinla wadaagaynay dhuusama reeb caawa way kacsan tahay jiif ma jiro markayse macnihii ciidamada dowladda laga saaray baa la leeyahay kolay iyaguna inay soo roogaal celin doonaan bay u badan tahay Itoobiyaana meesha waa lagu ogaa aagaasi galmudug state xaaladu waxay noqon doontaa lama oga laakiin mar walba waxaad filanaysan dagaal inuu meeshaasi ka dhici doono waayo abwaankii wuxuu yiri 8 baar qab oo geel ku wada jira oo macnihi micida soo faystay oo dhabida wada saydhaya midba inuu sareeyo kan kale saabaada doonaayo marna mooro kuma soo hoydaan kuma soo hoyan karaan macnihi hal mooro ma wada joogi karaan waxaanse suurtagal ahayn haddii aan yara saafsaaf u yiri 8 baar qab oo geel ku jira 8 baar qab oo geel ku jira oo la wada saantay oo dhabida wada saydhiyo micida soo faystay oo midba inuu sareeyo kan kale sabaada doonaayo marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne waxaa sidaysabaan aakhirkaanoo waad la socota abwaanka saasuu yiri waxaan ula jeedaa war laba dibi hal xero kuma wada jiri karaan midba midka kale uu doonayo inuu taliyo marka waxaan ula jeedaa kolley iyo kolleyba meeshaasi dagaal inuu ka dhici doono oo labaad way dhacaysaa ama la bursado kuwa dowladda ama Sheikh Shaakir iyo tiimkiisa la bursado dagaal sugayaal baynu nahay dhammaanteena isku soo wada duub marka barnaamijkeedan halkaas ayaan ku soo ekeynaynaa ku warwara wardiga dadka reer Switzerland Sweden iyo Europe-ta coronavirus Shiina haddaad televishanka ka fiirsanaysay idaacadaha ka dhageysanaysay Switzerland buu caawa ku joogaa sida warbaahinta Switzerland ay cadaysay barnaamijkan halkaas ku soo gabagabeynaynaa kulankan kulanka xiga koor hadiina la kala qaato ballantanadu waxa weeye inaan ku kulanaa xawdkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam walaalayaal ballantanadu waxa weeye idama la ee jannatul firdaws.